هادي جامعك وأدبيين وأربتت جامعها إني كوتشلعان وروح كون نقضان هادي بيسلوغو ألاف تاس وألاف جامعها تشلعيني سو أديك قلوفتي جاتتك مذوقة أيك تجينيسا جامعها نصفتي كلع بيبي أيك تجينيسا جامعها نقول قرحينيسا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وعلن شنال كنا نجح سودو واد ولا لهيقة ميلو الباجوكتين دمانتك سودو واد شنال كنا نجح قرحين تاقو برتين وحيا بادبي إيقا أولوسكو قرحيو وولاش نديني ستعشق لو عصبية ولا لهيقة مانتا إنا وضا ساتتلك فيديوك سارتين قيبتو قرزة فيديوك سو داوتين وحيوار وحيا هادلا هادا قيبتو قرزة مقالكا ينقصوكو ولا لهيقة مركا هادا هادلك إيوار كانكو مبادنا إيه alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactirayo gacmaha oo lagu qurxinayo ayaan hadda maanta ka soo tooraneyna insha Allah marka igala bogta video-ga soo socdo waxyaabaha aynu kaga jeesaneyno iyo sida aan samaysaneyno waan ku mahadsantiina damar walba sida qurxdo badan ay la socotiin muuqaalka hadii aad daawatiina like-ta iyo share-ta hadda inoo saara oo video-ga inoo like garee oo si share garee bismillaah alaabti fudud ayaan hadda hagaajisineyna oo samaysineyna oo gacmaha jilcinaysa marka wax soo qaata weel yar oo alaabta isku la dardarsano sidoo kale marka kowaad waxaad u baahan tahay kafee ayaa u baahan tahay kafeega midka bacda ayaa aniga isticmaalaya midka bacda midka dhalada mid allaale midka aad heli kartid ayaa isticmaalaysaa kafeega bacda marka laba xabo ayaan ka isticmaalaya insha Allah sheyga labaad aa u baahan tahay waxa waaye liin oranji powder waaye waa liin shiidan oo powder weliba waa liin oranji marka liinta shiidana waxaa keelisina hadda meel walba lagu gada meelaha cusburka haruudda qasilka waxyaabaas lagu gada ayaa keelis qaandaha fuuliin shiidan ah ayaan ku darsanay sheyga saddexaad aa u baahan tahay waxa waaye waa sonkor waaye sonkor ayaan ku daray sonkortani gacmaha dhalaal qurux badan ayay u yeelaysaa midabka dhintayna way ka saaraysaa ama maqaarka dhintay hadba sidii aad u taqaanid waxaan kaloo aan ku daraayo waxa waaye waa saliid waaye waa saliid qumbo waaye sheyga kale aan ku daraayo isagana waxa waaye waa shaawar jeel waaye shaawar jeelka lagu qubaysto waaye haddaad haysanin shaambada ayaad isticmaalaysaa insha Allah shaambada caadiga oo lagu qubaysto ayaad isticmaalaysaa booska shaawar jeelka haddaad shaawar jeel haysanin intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasaaya wax biyo alaabtaan uma baahno alaabti markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday wax biyaana kuma darin waa intii aan isku soo dardarsanay oo keliya ayaan hadda isku qasay sidaas ayay inoogu soo baxday marka haatan diyaar ayay inoo tahay keliya waxa baahanta in jag la isku siiyo oo la isticmaalo marka sida isticmaalaysaa marka hore waxa sameynaysaa gacmaha ayaad isku soo dhaqaysaa isku soo nadiifinaysaa kadibna alaabtaada ayaad gacmaha marsanaysaa gacmaha qaybta kor oo dhan ayaa marinaysaa si fiican ayaa ugu rugaysaa gacmaha kor iyo hoosba labadaba ka mari oo si fiican u mari si fiican u marso gacmaha si fiican ugu rug lugaha hadaa rabtid marso alaabta meel ay diidis maraan lugahaaga gacmahaaga daarti labadaba inay ku jilcaan oo softi ku noqdaan marso hadaa lugaha adiga ka cabinaysid gacmaha hadaa adiga ka cabinaysid hadaa labadooduba ka cabinaysid gacmaha iyo lugaha inay labadaba ku adag yihiin oo rabtid inay ku jilcaan marso insha Allah waa ku faa'iideysaa markii aad sidaas SMS-id waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta aad jaanis adiga ah heli kartid kadibna alaabtan gacmaha waad ka meereysaa oo waad ka dhaqaysaa markii aad ka dhaqatid waxaad sameynaysaa hadda cream lotion haysatid iska marso iyo cream oo jirkaaga amarsan jirtay ayaad iska marsanaysaa hadda waxa waa alaabtan damoor aad gacmahaaga marsatid waa damoor ay gacmahaaga ku qurux badnaanayaan marka kowaad aad isticmaashid ayaad balugahaaga iyo gacmahaaga aad ka dareemaysaa maxaa u maleynaysaa dhowr mar oo kale haddii aad ku celcelisid waxaa waaye hadda waa laga yaabi doonaa gacmahaaga iyo lugahaaga jileec qurux ayay ka dhigaysaa alaabtan gacmaha iyo lugaha sidoo kale lugaha iyo gacmaha way caddaynaysaa ha oo daalka qayraada madowga mugdiga oo saqda ayay ka dejinaysaa dhalo ayay ka dhigaysaa alaabta gacmaha iyo lugahana way jilcinaysaa baby ayay ka dhigaysaa wayna qurxinaysaa marka alaabtan qaabkaasaa loo isticmaalaya insha Allah maalin dhaaf oo marsan kartaa wiigii wiigii saddex maalinna waa ka marsan kartaa damoor aa marsatid waa damoor gacmahaaga iyo lugahaaga ay ku qurux badnaanayaan waxaa waaye adoo gurigaaga joogtid isqurxi waxyaaba gurigaaga aad ka heli kartidna isququrxi wax ka fiican ma lahan weliba adoo gurigaaga joogtid gacmahaaga iyo lugahaaga dhaqo alaabtan gacmaha iyo lugaha way dhaqaysaa qurux ayayna ka dhigaysaa haddii videogeyna maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa insha Allah waa inoo kulanti dambe wax xiiseliya anigoo niisido video kale cusub walaalahayga videogana sii share garee si ay walaalo badan uga faa'iideystaan janaalka hadii aad ku cusubtaana soo dhow minanka waa janaalka inoo subscribe garee inoo like garee haddii aad horay noola joogtana kumaasantaa damar walbo sida quruxda badan aa ay noola joogtid.